maxaad kala socotaa nimankii reer morocko ee isku dayey in ay qodaan xabaashii nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam kadibna hadaan jirka nebiga calayhi salaatu wasalaam asalaamu calaykum soo dhowaada asaxaabay caawa waxaan rabaa in aan idinkaga sheekeeyo niman isku dayey in ay hadaan nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam boqor ka mid ah boqoraddii muslimiinta oo magiciisa la dhihi jiray maxamuud nuraddiin senki ayaa habeen tahajud usoo toosay kadibna salaadii kadib seexday markuu seexday nebi moxamed calayhi salaam ayaa riyadii ugu yimid oo ku yiri maxmuudow labadan nin iga badbaadi isagoo nebigu gacanta ku taagaya laba nin oo meel taagan maxmuud hurdadii ayuu kasoo toosay kadibna waa fahmi waayey riyadii uu arkay kadibna hurdadii ayuu isaga laabtay laakiin saddex mar oo kala duwan ayuu nebiga oo dhahaya kuwaan iga badbaadi ku riyooday markaan waa fahmay in arin jiro wuxuu la tashaday nin kale oo dadka meesha ugu cilmiga badan ka mid ahaa oo la dhihi jiray jamaaladiini muusili jamaaladiin ayaase kula taliyey inuusan arrinkan cid aan ahayn ninka ka taliya madiine uusan la wadaagin safarna galo oo madiina aado nebigana badbaadiyo maxmuud madiine ayuu safar u galay mudo dheer ka bacdina allah ayaa gaarsiiyey maxmuud waxa uu la kulmay amiirul islaamkii meesha ka talinayay amiirkii markuu maxmuud arkay aad ayuu u qariibsaday war maxaa dhacay adiga ooaan ii soo sheegin iima imaan jirine maxmuud arrinkii ayuu u sheegay amiirkii magaalada madiina amiirkii ayaase weydiiyey ma xasuusan kartaa wejiyada labada nin ee aad riyada ku aragtay ha ayuu yiri maxmuud amiirkii ayaa fariin u diray dhammaan reer madiina oo ku yidri beri dhammaan reer madiina hadiyad ayaan siinayay ha isku yimaadaan dadkii oo dhan ayaa isku yimid laakiin maxmuud ayaa yiri maya kuma jiraan ee magaalada intaan oo keliya ma ku nool intaan waa reer madiina laakiin waxaa jira laba nin oo marooko inooga yimid waana rag aad u daaco iyo cibaado badan oo aanba masaajidka ka bixin sadaqadooduna aad u badan tahay dadka reer madiina oo dhan lacago ayay u qaybiyeen ayuu yidhi amiirkii magaalada madiina maxamuud ayaa yidhi keena ayagana markay yimaadeen isla markii ayuu aqoonsaday markaasuu yidhi waa kuwan kuwii nebiga calayhi salaam iiga dacwoonayey tendho ay deganaayeen ayaa la baaray waxaa laga helay dahab iyo lacag fara badan suwaalo badan oo la weydiiyeyna waxba lagama helin markii dambe ayaa maxamuud kor u qaaday sijaayad teendadooda dhex taalay mase waaba god hoos u qudan oo aadaya dhanka qabriga nebiga calayhi salaam waa la raacay mase waxayba wax yar u jiraan meesha nabiga calayhi salaam ku aasnaa nimankii waxaa la ogaaday in ay ahaayeen marokan gaalo ah oo laga soo diray roma si ay jirka sharafta badan ee nebigeena u xadaan qoorta <går> ayaa laga jaray meesha nebiga calayhisalaam ku duugan yahayna waxaa lagu xayndaabay bir dhulka in badan hoos loo geliyey nebiga ku sali walaal fiidiyogana sii sheer gare